markore waxaan ku faraxsanahay in ay muuqato in waqtigeena inaan ka faa'iideysano aan wax badan hadda soo fahmayno aad baan runtii ugu faraxsanahay in loo codeeyo in sharci uu maro akhrintii koobaad iyo qaybintii waxaan isleenahay sida wax badan laga dhawaajiyay duruufo adag baa dabcan dalkeenu maraya shaqooyin badan in la qabtana waxay u xayiran tahay in shuruucdii lagu qaban lahaa la ansixiyo waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo in shuruucdana la dedejiyo si shaqooyin badan loo qabto oo aan xukuumaddii aan gacmaha laga xirin iyo in sharciga la ansixinayo aada looga fikiro contribution fiicanna lagu sameeyo labadaas sababta waxaan rabaa in aan iswaafajinno waana awoodi karnaa haddaan waqtigeenna bixino qodobka labaad waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in sharciga maanta laga hadlayo maalgashiga runtii wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka badan uu kusoo bixiyey baahida ugu badan oo runtii aan shuruucda ugu baahida badan uu ka mid yahay sharciga maalgashigu 30 sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka meel kastoo aad dunida tagto su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaa dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa waxaa dhici jirtay marar badan xataa inaan la soo xiriiray wasaaraddu ay arrintaasi khusaysay oo laygu yidhi wax sharciga oo ka yaalla ma jirto waana waa in sharci ka yiilay laakiin waxaa dhici karta in markaasi ihtimaamku uusan ama wax kale in dadka maskaxdooda ay ku jiraan maanta marka inaan runtii sharcigaas ka doodayno ee aadaan runtii usoo dhaweynayaa wax badanna waa ku xiran yihiin sida laga dhawaajiyay qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo ama aan ugu yaraan ku baraarujiyo lama helin dabcan waqtiga hadda weli lama akhrino inta aada loo dhex galay wax badanoo la isdultaaga lama hayo laakiin mabaadi'da caamka markii laga hadlaayo iyo aragtida guud ee maalgashiyada hadda dalkeennu waa dal hadda yacni bilow ah waaye ma jirtaa wax aan ka fekeray oo aan leenahay hadda baahida ugu badan hadda marxaladan tanaan noo daran area aan rabno hadda inaan si gaara focuska u saarno oo aan maalgashadaha caalamiga hor dhigno ma noo kala baxsan tahay baahiyada degdega ah ABCD ma leedahay oo kanaan hadda danaynaynaa 2 sano kadib 5 sano kadib 6 sano kadibna kaasaan danaynaynaa waa qodob aan is leeyahay inuu muhiim yahay hadduu meesha ku jiro waxaa kaloo is leeyahay inay muhiim tahay inaan ayadana ka fikirro markii laga hadlaayo maalgashi caalamiga adduunka qaylo dhaanta socotahay waxay ku saabsan tahay bii'ada iyo duruufaha ka dhasha waxa aan aqbalayno iyo saamaynta ay ku yeelan karaan bii'adeenna iyo environmentalka hadda annaga aan ku noolnahay iyo waxa u dhimi karana waxaan is leeyahay ayadana maxaa nooga qorshaysan ama waxaan leeyahay in ay qorshaha noogu jirto waxa aan aqbalayno saamaynta ay ku yeelan doonaan ee bii'adeenna qodobka saddexaad waxaa waaye Soomaaliya waa waddan ballaaran khayraad badanna leh ayadana inaan ka fikirno taqsiimka iyo sida ay dhici karto meel walba wixii ku habboon waxaa laga yaabaa inay shabeellada dhexe wax ku habboon yihiin waxaa laga yaabaa in maaragtay yacni sool iyo sanaag wax kale ku habboon yihiin waxaa laga yaabaa inay mudug wax kale ku habboon tahay ayadana bal wixii aan ka samaynay oo aan isleenahay haddiiba ay dhacdo inaan helno maalgashi caalami ah meelaha aan u kala xadidayno iyo sida aan u kala xadidayno inaan ayadana aan focuska saarno intaasaan soo jeedin lahaa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmat ullah